كلنكن او حامد غاسنكيسو عادو سري ايا وحاو اسكو كيناي مامولكا جامعاد عمود يا قون يا هن مغلي هو كوابتر صدار دي وحكا براتي كان بحدي دوكسي سري عمود سندي كوني سغال بغري اللي حلماتكي يتدبات ميدي وحنا كلان كانو كدعي مقالة هرقيسا اغو هرين تيال كاسي كهدلي قدوميا جامعة عمود دكتر محمد موسى جبريل وحنا اوور بحين دين عيب بدن تابن ايسكا بحية هر مركا كقرصومي جامعة عمود يا سيدو كلا قرشها دين عهر مرين تكابياشا وحبر شدا اي هيكسان ايسا جامعة دو حق اكاديميك ادان كور ريو waxaanu soo qaadanay standardka adduunku uu higsanayo 2030 oo waxa la yiraahdo sustainable development goals qaybta education ka waanu apply gareynayna waanu wadna hawshiisi waxa kale oo isna soo qaadanay standardka ay dhigteen African Union gaar ahaan qaybta education ka 2030 isagana waanu wadna oo gacanta lagu haya waxa kale oo aan u apply gareynay on marka horeba 2-3 sano u dambeeyay wadnay standardka ay noo dhigeen ee quladeenan commission for higher education waa 35 standards oo ready waan buuxinay waxa weeyaan wax yar marka 2-3 laga reebo aan gacanta ku hayno waxa kale waan dhaafnay waxa marka loo yimaado xagga infrastructure-ka wax weyn laga ma qaban marka jaamacadda amud gaar ahaan qaybta main campus-ka wax weyn laga ma qaban horumar weyn ma isii sameeyay waxaan injineerada u diray jaamacadda inay soo sameeyaan designs kala duwan hostels ardaydu galaan laboratories hoolkii lagu qalin jabinayay oo ilaa 5000 qof qaadi karaa in ka badan sport facilities deer kan imi kan dhisayno waxyaabo noocaas wala soo sameeyay design key iyo estimation key way nagu soo wareejeen waxa hadda la sameeyaa project baa loo bedelayaa oo waa qoraa asa project weyn oo marka chapter is leh oo aanu adduunyada meelhii cidii naga caawin karta ilaa 3 milyan ee badba ku bixi doona hadii la hayo marka aanu imaado hawshan maanta aynu fadhino oo ah in jaamacad deer loo sameeyo waa 6400 oo mitir wareegasi ama 6 kilometer ee badway 2 kilometer bay hadda dhameystireen intan lacagta iska ururnay ardaydi ku jirtay iyo shaqaalaha jaamacadda waa ila 512 shaqaala ah ardayduna waa 5500 iyo xogaa weeyey tirada ardaydu waxaan halkan u joognaa marka maanta inaan idinka lacag leedi ka dooni maayo oo waxa qof bixiya waad ka garan kareysa inaad fundraising sameysaan oo aad abaasa darso noqotaan jaamacaddi amuud aad ka timaadeen oo wixii aad la qaban kartaan aad la qabataan gudoomiya gudida horumarinta kaabayaasha jaamacadda amud professor saleeban ahmed guuloodo isaga qiimo gaar ah ayuu sameeyay in muddo dheer kadib uu hal meel kula kulmo qaar ka mid ah ardaydii ka baxday dugsigii sare ee amud oo maamulaha ka ahaa ayaa hoosta ka xariiqay in taariikhda amud ay weli jirto loona baahan yahay in badhani ay ka qayb qaataan horumarkaas dhinaca kaabayaasha waxbarashada ee jaamacadda ka hana qaaday very simple example dulki waan haasilinay intaanan u joogay deewamada joognay ragan igala wareegay imka waa wada joognay laakiin hoggaanka ana la yitiriya boqolkiiba sidee inta aanu dhaxlay ayaynu ku nahay jaamacadkuna waa tii tamaanta uu ku soo gaaray gudoomiyaha igala wareegiya tiimkiisu uu isna yidhi haa waan uga imi inta ana intii dayr baan ka bilaabayaa si aan looguba saqajaamay meelaan kaabada dhignay laakiin kaabaduhu safe ma aha dayr bikalda laga bilaabay waxay ku dareen waxay dhahdeen war camuudi waa kanoo injeeyadii hay-adihii iyo wixii la keenayay iyo wixii ma jiraan dowladdeenu weli makhalkeegu ma buura runtii waxaynu sameynaynaa fundraising process baynu bilaabi deyrkaynu kaga bilaabi oo ka fund garayn doonaa laakiin wixii ka dhiman waa fundraising soconaya ilaa muddo dheer soconaya oo kolba cidii wax ku darsanaysa ama sakaan noqota ama sadaqa ama personal contribution institution-kiisii sida inagoo kala ayaynu sameynaynaa warka mashruucii baanu taa kaga bilownay laakiin shaddi baa ku xidhnaa waxa la wararta inagu aan camuud kaga bilowno inagu isaga bilowno isku bilowno macalimiinta maamulka ardayda camuud ma dhaafayso inta hore intii waa bilownay oo 2 kilometer buu marayaa waxaan yaa ku xigaa abtirsiimada dee wixii ka baxay
يا كل شيء إنتان سوالي كلا بين نوعي بان سمعنا أنت قال إنتان نوع إننا جانا سبارة نهارتو إنه إلا إننا كإنستيوشن كن ما قاعد يبين له وين هاي ما مصري إنه كل هاي منافعات كذا وحي عرور تاني يا كذا ما ينفعي تيبا نسوق له الرسين إنه كوي يدو شامعة كم كبحي دخلت بانو أخذ هذا الكود قال إنه يدو شامعة وحي كبحي هو اللي بنو هالسنة هي بوس كراجويت ولا ده ماسترس كلا بده كام بس رئيسي بورم لكن أول كي إذا كوري إذا كده بيجي إذا ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 هناك اشخاص يمكن ان عمود مرول بدأ و وهالكنو وحنكو وحنلانو وهالكن نينك يكون نقضي لأنه هنا يرى إمتنا هندولة وهو إذا قرعة ذيك عيسو يعني الداني لا يا ميلان رجوا حلقة يبصدو أون مسؤولية قاضو أون قديا قلو أون كتم كي تيم كن نقضو وحلا ويجيو نبغى نقصون نقضي وحب بدنا نورشي ده ويكبدش أبا الله وين نقول له أبا الوين أيه نقول له وآل منو جيني وسلا وعبد الشيخ إنه ودي واحد بدن بورن ما هي إنه لكن سينو أمباسترس بنو نقوم كرا وين برمود غرين كرا هذا الكي سياسي هاي لهاي نبرين وقورة كرا تذك مركان لين عوال بها النقطة إني ولي بهالك تشوجو كتاعيرو عشان عالم ناي و أما بروموشن السماء أما العق وكسيبيش السماء لكن وين اللي يسوي هذا ونقول له وحصلنا كلام السماء وحن نيجي إذا كسر دعاء سليمان ما ويد سامات يا بروفيسور سليمان محن كتريشن أنك جاي سنكرة فرنتي ويجسر دعاء لي مركان أركبه وأنا يجسر دعاء هذا يكور مركان سيدا سليمان تفرحت جوني يقول تاي إن أي تاي ما لنا ربي رب ما يقوله فرنتي ورتي أبي أبي مرتي وفي عطاي marka waxa laa waxaan aniga xaqiiqa laaga looga baxday arintan xaqam deenan wakiil ka noqon waan sameynaya waliba waxaan ku balan qaadaya inaan qoladaan hadda aan la shaqeeyo some power inaan aan la hadlo aan idaaho maarkta arintaas baa waliba deenan inigu cabsimo moogtay nuxba kamida amood moogtay inaan raaw walayno imanaya iska xajiy moogtay wixii daan aan kari karana maarkta aan ku dirqiyo waxaan filayaa rag badidiisu de diyaar bay u yihiin in wixii looga baahdo ee jaamacadda Camuuda inay ka qayb qaataan sida ugu weyne aynu wax uga qaadan karaana waxa weeyaan ganacsada yar oo kaliya ayaa dhamaanteen ka lacag badan waxa halkan fadhiiray Camuud oo dhan marka waxay tahay intaynu ganacsatayaashi wixii ganacsada ah ee magaalada jooga intaynu liistaysano innakuna iska sameeyno gudi iska sameeyno oo gudigaas hor fadhiisato aynu innaku hor fadhiisano hadaynu nahay ragga ka baxay secondary Camuud oo in hor fadhiisano ilaano war iskoolkii wuxuu baahan yahay deer deerkii intaas ka dhiman maxaad bixin kartaa nin walba lagu yiraahdo Cabdullaahi Yusuf on Cable TV Borama.